wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal ayaa maanta 100 qof oo naafa ah u qaybisay raashin ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo atar. Ana qaybinta deeqdaasi goobjoogka maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa iyadana dadka naafada ah ee 100 qoys ka koobnaa la gaarsiiyey lacag ay u qaybiyeen ururka naafada Somaliland. Deeqdaasi oo gaadhaysay $1,000 oo lacag ah ayaa ururka naafada Somaliland ay gaarsiiyeen dadka naafada ah ee maanta raashinka loo qaybinayay. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolkan Awdal, Firdowse Sheekh Saciid, waxayna ka warantay. Maanta goobtan aan joogno waxaanu ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka naafada ah oo tiradoodu ka kooban tahay 100 qof, waxaana ka faa'iidaystayaal ah in ka badan 100 qof. Dadka naafada oo aan ku xulanay kriteria sida dadka curyaamiinta ah, dadka dhibaatada ku naafoobay, dadka indhahala iyo nooc walba oo naafo tahayba, waxaan ugu qaybinaynaa raashin ka kooban 7 item sida saliid, timir, sonkor, daqiiq, bariis iyo atar. Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha naafada Somaliland Daahir Jaamac, waxaana uu ka waramay deeqdaasi lacagta ah iyo meesha ay ka timid. Waxaa lagu qaybinayaa deeq ka kooban 7 item oo raashina iyo qadar lacaga oo aan anigu sido oo ay ugu tala gashay shirkadda la yaab Telesom dadka naafada. Deeqda lacagta ee Telesom ay shalay nagu caawisay waxay $1,500 $500 saaka waxaan ku qaybinay xafiiskii Hargeysa, $1,000 waxaan ku qaybinaynaa halkan oo Boorama ah. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada waaxda gobolka Boorame. Leenahay masiiniinta walaalahaya sida maamulka gobolka Boorame ay ugu kaceen dadka naafada ah, waxaan ku codsanaynaa madaxda gobolka Soomaaliland in dadka naafada laga farxiyo oo ganacsatada ay soo jeesato oo laga laciitiyo. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay qaybinta raashinkaasi iyo lacagta loo qaybinayay dadka naafada ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay. Waa uga mahad celinayadii wasaaraddeedaba waajibaan naga saaran kolley wixii fududayna ama caawimaa inaanu ka qayb qaadano waayo waa dadkan mas-uulkaan weliba dadkii ay ku habboonayd in wax lala qabto weeyey. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waad arkaysaan 100 qoys ayaa qof walba qadarkii raashin ahaa ee itemis si kala duwana loogu talagalay dul fadhiyaan. Marka hore waxaan ka sii welwelayna oon islahayn noolkii wixii umaydaan diyaarin, laakiin daahir baa alxamdulilah Hargeysa ka yimi oo isaguna maanta halkan ula diyaaro. Qof walba noolkii ama wixii yaroo halkaa kaga dhaqaadanaya meesha wixiigii farta laga saari doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Afi TV-ga qaranka.